nabigeena udgoon waxyaabaha ay xataa gaaladu ka taariikhiyaan ee taariikh wanaagiisa waxaa ka mid ah waxay leeyihiin ma dhacdo nin dhintay oo awaamirtiisii weli ay shaqaynayso oo nabi maxamed ahayn. Dowladdiisu intay jirtay ee ciidankiisii iyo awaamirtiisu intaunbay ku eg tahay, laakiin mustafuhu ilaa laanay shaqaysaa bay yidhaahdeen. Waay waxay leeyihiin salaadan la tukanayo, soomkan la soomahay, xajkan la isugu imaanay, tiradaa dadka la isugu tagayaan waa amar uu nabi maxamed bixiyey, asagina dhimay. Muslimiintan amarkii bay sidii weli u qaadanayaan. Waa ciidankiisii bay kuleeyihin iyo bulshadiisii taabacsanay isaga. Dabadeedna salaadan la safan ee shanta waqti la tukanayay, hal imaama uu tujin ee mar la rukuuci oo mar la ictidaali oo mar la sujuudi oo mar qur-aan la aqrin, awaamirta noocaas axadkii intuu bixiyey 1500 sano muddada hadda laga joogo 1400 sano laga joogaa hijradiisii. Dabadeedna axadkii xilliga warka uu sheegay iyo go-aanka uu dhiibay iyo awaamirta uu bixiyey ilal aana muslimiintu ay sameynayaan oo xilligu u qabtay salaada in la tukado ay taymkii ku tukanayaan, xilligu u qabtay in la soomo iyo ama la afuro ay ku soomi ku afuri, isniinihii iyo khamiistii ay soomi ay afuri, xajkii oo yowmul carafa la istaagi 9-ka bisha dilxija waa amar oo isaga bixiyey. Ma dhacdo abay kuleeyihiin dowlad ama madaxweyne dhintay oo dowladdiisi dhacday oo bulsho intaa la eg taabacsanto nabiga ahayn, bulsho intaa tira la eg malaayiinta muslimiin ee dunida ku nool hadda iyo kuwii horay u soo noolaa marka la isku daro, bulsho iyo balbaleeshi intaa la eg dad nin ay taabacsan tahay oo awaamirtiisu weli ay shaqaynayaan oo nabi maxamed ahayn ma jira bay yidhaahdeen. Waxaa kale ayagana taariikhda ku darsadeen dowladaha sida la yaqaano ma jira madaxweyne ciidankiisa mushaar la'aan ay u joogayaan, bil iyo laba ka badan ma sasabi karo. Haddana intuu dagaal dhaco ciidanaan mushaar qaadanaynin, dagaal intuu dhaco adkaan oo dagaalami oo sabrayo ma jiro ilaa ma nabi maxamed mooyeen ciidankiisi. Asxaabtiisi kiraamta ee suubanayd waxay ku leeyihiin gaaladu miskaxda nabi maxamed iyagu kama dhigayaan qabuul rabbaaniya iyo iimaan iyo aqbal xag alle ka yimid uma arkaan. Waxay ka hadlayaan inuu miskaxdiisu uu ku xukumay bulsho dad intaa la eg ciidankii asxaabta mushaar muunaysan jirin. Wamaca dalika iyagoon mushaar qaadanayni bay dagaalamayaan oy difaacayaan oo kolkuu dagaalku xumaadana ayna ka kala cararayn. Haddana ku dulmitidayaan ninaan mushaar qaadanayn wuxuu kugu xilinaya la arag. Waxay ku leeyihin wuxuu ku qanciyey oo keliyata markay dhintaan kadib inuu mushaar siin doono oo jannada ay galahayaan raalli ahaanshaha alle, dumarka ay helayaan jannada dhexeeda, wanaagga janna lagu sheegay oo dhan waa dhimasho kadib. Ninka ku qanciya nin nool hadda waxba kuu tari maayo markaad dhimatay kadib baad la kulmi doontaa difaaca maanta difaacday. Wax madaxweyne adduunka soo maro saa dad ku wadi kara ma jiro. Jabaabiri adduunka soo martay qowmi caad baa soo maray, awooddooda iyo xooggooda aad garanaysaan camaaliqa markii dambe la baxay. Allatii lam yukhlaq mitlaha fi lbilaada, iyadoo kale aan la abuurin adduunkan lagu abuurin magaalooyinka. Faraacinadii baa soo martay oo awood aad u xoog badan lahaa. Kuwa ka horreeyay kuwa ka dambeeyay adduunku ay soo mareen. Madaxweyne ciidanka markaa taabacsan mushahar aan ku wadayninna ma jiro. Dabadeedna nabi maxamed wuxuu ku guulaystay bay leeyihiin caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo kartidiisa iyo actifnimadiisa in uu ciidan intaa la eg ku qanciyo mushahar la'aan inay difaacaan oo ay raacaan markay dhintaan kabacdina la abaal siin doono. Halka maanta dunida joogta ay kuleeyihin ruux markaan dhinta kabacdi markaad dhimato kabacdi baan abaalkan la kulmi doontaa, ninka yeelaya maanta ma jiro. Iimaanka waxaa iska leh diinta suuban alla rumaynta. Iimaanka waxaa ka yimaada cajaa'ib. Ilaahay rumaynta la rumeeyo, mustafaha la rumeeyo, qiyaamada la rumeeyo, cajaa'ib baa ka timaada. Deedna cajaa'ibta saxaabta ay kala kulmayaan waxaa weeye waa iimaanka cajaa'ibta ka dhalatay weye ayay ilaahay nabigiisa rumeeyeen saxaabta suuban. Dabeedna nabigeenna calayhi salaatu wasalaame intaasoo dhan markii laysku ururiyo ninka axadka wuxuu noqday ugu taariikh weyn, insaanka ugu taariikh weyn adduunka, cadaaladiisuna looga marakacay cid kasta. Waxaa ka dhacday magaalada Maka, nin baa yimid
عرب أبي جهل بودين كلها ودي ديبا توتري ما لاحظي عربات بكل دعوية وحبيبة قبل وايين يا قريشات نبي قد دعوة عليه الصلاة والسلام نبي قال إنه إنتو كعي أيو أبي جهل أتقي الباب كي وكو قراعي وكفري وو أركين ومصطفيه ياهي كل كاس يورنين كان مسكين كأه إن مجال لما كدقرين أو دلانين إن ميجا كي يمي دكسو صفري إن دين تاتك قراتي أدي دي واي أدو واحي ستا واي أدو أدي دي كرتا أو تم أقول شيئا كرتا مجال لما كاقامو قادان كر عمل أبي جهل لو أمدح وينا حريا قراشد سيد أهل الوادي وي وادي مرا مكا دتك دغاني ايريا داسي مسؤول كلاغا دنبيان اوش لاغا دوفاني وي ابو جهل وغا قاداي نينكنا او غوداي نينكو مسلم ما اها نين نبي رميسان ما اها لكن انسانيته ايا waxay keensanaysa dulmi markasta in la zuuliyo oo daalimka awood leh ee la dulminaya ahadka ka daciibsan in laga qabto waxay kamid tahay waxyaalaha basharka in insaanka cadliga u horseeda ay kamid tahay waa qaaday waxna uu sii dabadeedna waxyaabaha ay quraashi u bogtay waxa kamida ee akhlaaqdiisa ayagu ogna ay diideen qisa dheer oo dhaxmartay dood caalami ah waxa dhaxmartay abi sufyaan iyo hirigli oo ruum xukuma marka madaxweynaha dalka ruum ee ugu adduunka marka aniga oo wad badan buu aha safar bay ku tagen iyo reer quraashada dimishq deenna hal ay u yeeray buu nimanka safarka quraashkay ee maka ka yimid waa loo yeeray wuxuu rabaa nabi maxamed taariikhdiisa uu maqlay iyo inuu maka ka soo baxay iyo inay quraashi diiday inuu wareysto rabaa way u soo galeen madaxweynaha u yimaadeen wuxuu yiri intina ninkee idin ku dhow dhalasho ahaan maxamed abi sufyaan baa dhana ugu dhow in leeyahay abd manaf isin abi sufyaan wa ina harbi ibn umayya ibn abd shamsi ibn abd manaf nabigana wa ina abdullahi abdul muttalib ibn hashim abd manaf afartan qoys ee ri abd manaf ee quraash ugu tira badan weyn ee isla yihiin marka ximin kamid way labadood abd shamsi abd manaf hashim abd manaf nawfal abd manaf talib abd manaf afartaas weyn ri abd manaf wa a'azz batn fi quraash qoyska quraash ugu cizi iyo tira badan weyn dabanaana u dhow buuri soo durug buuri halkaas ragii fariisteen asagana wuxuu yiri soo dhawow agtayda soo fariis wariyaha su'aalaan waa weydiin abi sufyaan ay hadoo mid kamida beenka sheega idinna ii beeniya asay ba halkan soo fariisay abi sufyaan nimankii kalena ka dambeeyaan seen isku iljabinin oo wax loo kala qashin shan iyo toban bu su'aalood shan iyo tobanka waxaa ka mid ah marka muhiimkan ka raacaya waxyaalaha cadaaladda nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ballamaha ma ka baxaa buu ballamaha markaad gashaan ma ka baxaa buu yidhi maya buu haddasa ballan baa noo taalay inuu ka bixi doono in kala waro mahay in aan been sheegi karo intaas yartaan arkay yar dhex gashaday buu wax laakiin ballan kama bixi jiray weligii ballan kama bixin buu horey maxaad ku taqiineen intuusa nabinimada sheegan run iyo been run la baan ku naqiinay buu xataa cadowgiisii la dirsanaa abi sufyaan baa u qirsan xilliga abi jahal uu dhintay abi sufyaan baa madaxweyne reer quraashadu ah ninka nabi maxamed ka soo horjeeda ee munaadirka ee quraashi ka hortaagan waa abi sufyaan ra'sul kufri aanadaaka xilliga madaxa kufriga isaga ah xilliga ayada dabadeedna wuxuu yidhi maxamedul amiin baaba la odhan jirayba ammaanad buu ku caan baxay mustafaheena suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayh habeenkii uu hijroonayay ay damceen inay dileen inay gurigiisa isku hareereeyeen oo dhallinyaro loo soo soocay disha wuxuu u wada hayay mid walba ammaano sayidna cali ibn abi aalib amiirulmu'miniin ayuu kaga soo tegay booskii isagoo jiifo oo yidhi gooshaydii ku seexo waan hijroonayaa laakiin waxaan kugula dardaarmayaa caliow raggan idilahaya caawa igu hareersan nin walba lacag baan u hayaa iyo ammaano kala hijroon mahayo adaan kuu dhiibi waaga insha allah markuu baryo mid walba ammaanadiisi farta ka saar hadihi alamaana waa nimanka dilahayo diintiisina is hortaagay saddex iyo toban sane markaa maraysaa intay la dagaalsan yihiin in lay dilaan baan habeenkii isweerka guriga looga hayaa waaga markuu baryana seefta lagu kulmay ayagu oga tagahayaa maka uu ku dhashay deegaankiisii bulshadiisii qabiilkiisii iyo wax dhanba axabu bilaadihi wey magaalooyinkiisa mid ugu jecel yahay bay ahayd madiinuna oga hijroonayaa musaafurin bay ku hayaan wa maca daalika dhihi uu mahayo cadowgayga sidaa ii galay hantida aan u hayo waan iskala tegiba no waa nabi cabdun saalix weeyo
dabadeedna waxay gaaladu waxyaalaha dahshada ku riday bay ka mid tahay inuusan weli uga bixin ballan la galay xataa iyagoo gaalaaba innagoo muslimiina maanta waxaa dhacaysa inaan ballamihii ka baxayno sidaba ereygan cahdiga la yidhaahdo waxyaalaha la fudaydsaday ka mid tahay waxyaabaha nabi maxamed lala soo diray akhlaaqda ee dadka inuu gaadhsiiyey ugu horeysa xataa culimmadu wacdigooda uma badiyaan umana badna inay inta badan ballan oofinta iyo akhlaaqda ay ka hadlaan waxaa laga yaabaa inay qiyaamada iyo ka hadlaan oo keliya tuun boosas kaloo muhima laakiin tan ay iloobin iyaduna ereyga wafaaul cahdi la yidhaahdo xataa gaalba ha noqdo axadka ballan la isla galay in loo oofiya diinta sax ah oo anshaxa weey dabadeedna waxyaaluhu nabiga keenayna way ahayd jacfar ibnu abi taalib itoobiya markuu yimid najaashi uu la kulmay su-aalihii uu ku jawaabay bay ka mid ahayd in nabi maxamed waxyaaluhu keenay ay ka mid tahay ballan oofinta run sheegidda khayaana ilaalinta khayaana la iska ilaaliyo cadaaladda ku dhaqankeeda waxyaalaha aasaaska u abay ka mid tahay bani aadamku inuu is-aamino inuu wada shaqeeyo haddii intaa la waayo wada shaqeynta dhumi gaal iyo muslim wax wada shaqeyn kara ma jiro lambar one haddii beerun la isku sheegahayo haddii la iskhayaanayo la isminjaxaabinayo cadaaladda ay suusho oo ballan xidhay laysku oofinayna afartaasi afar xaalo waxaa weeye bini aadamka noloshiisa iyo wada macmiilkiisa isku xidhaysa weeye haddii intaa la waayo wada noolaanshaha dhanba kalsoonidaa dhumaysa marka xataa nin iyo xaaskiyan wada noolaan karin hadday khayaano soo dhexgasho ballandari soo kala dhexgasho ammaanad la-aan soo kala dhexgasho ma wada noolaan karaan xataa bal haddiiba xataa diin xaggaa loo dhigo bulshadu wada noolaanshaheedaa qiilqiil gelaya haddii afartaa xaalo la waayo afarta uu nabigu rakisay ee salka dhulka u dhigayna ka mid bay ahayd asidqu run in la sheego amaranaa bisidqi buu yidhi jacfar ibn abi taalib run buu mustafauna amray buu yidhi inaana been sheegin inaana khayaano samaynin waxyaalaha nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahayd uu awoodda saaray waxaa kaloo iyadna ka mid ah silatu raxim xidhiidhinta qofka ehelka ee qaraabada ah iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha diintu ay boos weyn saartay meel kastaba qaraabaha naga noqon nasaban waa sihiran xag aabbo iyo xag hooyo dhan kasta ha laga wada dhasho rixim wax uun ku yimid mustafa ilaahay xad buu ka dadaali jiray jarniinkeedana waxyaalaha jaraa'imta aad waaweyn bay ka mid tahay markaan saa leenahay ma aha qabyaalad qabyaaladda iyo qaraabo xidhiidhintu labay kala yihiin xidhiirka ehelka uu kugu leeyahay waa inaad u roonaato u nuglaato baahidiisa uu kuu sheegtay aad xallin karto dhaqaale siin karto qaaraanka siin karto intaad xidhiidhin kasto wax kastoo xidhiidha noloshiisa inaad la kaamigarayso ood garab istaagto wixii dulmi oo asaga muslimka uu ku hayana inaad ka qabanayso wey asagii cid kaloo isqabatay markuu asagu daalim yahay inaadan la safanin qabiilnimo ee asaga runta u sheegtaa la doonaya odoo waa khaldan tahay bannaanka mar taasaaba qaraabo xidhiidhintii wanaaggaba ka midaba dabadeedna riximku waxyaalaha waaweyn bay ka mid tahay inta badan aanan awoodda aan la saarin nabigeenna suban calayhi salaatu wasalaame wuxuu ahaa imaamkii cadaaladda imaamkii xaqa ee bulshada habeeyey ee saxay kuna saxay bikitaabi illaah kitaabka ilaahay buuna ku saxay xagga rabbi baana looga soo yeedhiyey dabadeedna innaga muslim haddaan nahay anshixin nabiga aynu raacno oon ku dayanno